shacabka waxaa saaran mas-uuliyadaa saaran waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed ka rabnaa maadaama aan bilownay inaan dib u soo noolayno waxbarashadii oo ay ka bilaabatay in saddex kun oo macalin la qaato dee saddexdaa kun ee macalimini waxay u baahan yihiin iskuulladii ay dhigi lahaayeen ay ubadka soomaaliyeed wax ku bari lahaayeen deegaanada marka la degan yahay ee asalkooda ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu waxaan codsanaynaa meel kasta oo waddanka la joogo ama caasimadda ha ahaato ama dawlad goboleedyada ha ahaato meel kastooo la joogo dadka soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalayayay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ae wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro si loo dhiso si ubadkeennu wax ugu bartaan in ay qoys degganaa ama qoysas degganaa deegaan muddo degganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay waxaase ka sii xanuun badan kii loogu tala galay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabalac taagan yahay waxbarasho haysan taasaa ka sii xun sidaas darteed danta amcaamka ayadoo la ilaalinayo waxaan ka codsanaynaa dadka soomaaliyeed ayado oo aan la qasbin ayago oo aan la breshir garayn inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee shaqada ku leh iyo hay-adaha waxbarashada kulligood inay iska kaashadaan in la banneeyo goobihii waxbarashada si loo dhiso ama loo dayactiro oo loogu diyaariyo inay ubadkeennu wax ku bartaan taasna waa laga maarmaan waa waa cusub baa inoo bariyey wakhti cusub baan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno dhammaan adeeggii bulshada maanta ina inoo bilaabatay marka guul baan rajaynayaa shacabka soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa ardayda soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare waxaann leeyahay guulaysta macalimiintana waxaan leeyahay guulaysta hambalyaan leeyahay wadankeennu horay buu u dhaqaaqay aan halkaa ka sii wadno aana iskaashanno si dhowna aan u wada shaqayno waad mahadsantihiin wasalaamu calayikum wraxmatullahi wbarakaatu si aad ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bey ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina gele mbiinkaaga si aada u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta